bismillahi raxmaan iraxiim halkani waa telefishinka caalamiga universal studioha ku yaala magaalada london waa maalin arbaca toddobaiyo tobanka juulaay labada kun iyo afar iyo labaatanka wararka caalamkaiyo universal iyo iminka iyo dunida iyo qodobada uga waaweyn kaza ayaa weli weeraradu ay ku socdaan iyadoo mudo saacada gudaheeda saddex meelood oo kala duwan lagu laayay dad ka badan afartan iyo shan haddii ay tahay dhinaca koonfureed iyo weliba haddii ay tahay dhinaca bartamaha iyo dhinaca waqooyi ee magaalada khaza dhibaato xoogle ayaa jirta iyadoo weliba iskuulkii tobnaad ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ee maamusho oo ku yaala kaza isagana weerar lagu qaaday oo dad lagu laayay oo weliba iskuulkaasi lagu magacaabo al rassi school markaa hadaba la fiiriyo guud ahaanba dadka la laayay maaha oo keliya meelaha loogu tirinayo inay ciidamo ku jiraan xamaas ka tirsan laakiin waa dadka rayidka iyo caruurtu halka ay degan yihiin iyo weliba goobaha kale iskuullada oo dadku ay u deganaayeen iyagoo horay usoo barakacay

markaa la fiiriyo guud ahaanba tirada guud waxa ay ku dhowdahay ilaa iyo soddon iyo sideed kun iyo weliba shan boqol oo ruux iyadoo siddeetan iyo sagaal kun dadka badanana markaas ay halkaa ku dhaawacmeen wararkaa kale ee ku saabsan isla khaza iyo falastiin ayaa waxaa ka mid a in madaxweynaha wadanka mareykanka jo biden hadal u jeediyay iyo wareysi lala yeeshaba uu ku sheegay inuu abaalweyn u galay dadka reer falastiin isagoo arrintaasi ay dad badani la yaabeen ayaa waxa uu yidhi waxaa ka mid a in hantidoodii ee ka xanibnayd aan horey ugu sii daayey waxa kaloo biden ugu abaal sheegtay reer falastiin in uu dowladda masaarida u sheegay xuduuddooda inay u furaan iyo arrimo kale laakiin arrintaas waxaa ka jawaabay dadka u ololeeya guud ahanba siyaasadaha kala duwan ee reer falastiin oo sheegay taa bedelkeeda dhib xoog leh inuu geystay oo mareykanku uu ku taageeray dadka reer israa'il iyo ciidamadooda inay reer falastiin sagaal bilood oo kudhan ay markaa weeraraan oo ay dhibaateeyaan maalin walba wararka ka imanaya waddanka tailand waxay shaaca ka qaadeen lix ruux oo fiyetnaamiis ah in laga helay meydkooda hoteel weyn oo ay deganaayeen oo ku yaalan magaalada bangkog iyo weliba goobdaalxiis hoteelkaas oo lagu magacaabo grand xayaat erawan ayaa waxaa la sheegay isniintii in laga helay lix ruux oo vietnaameso afar kamid ahii ay yihiin dad haysta dhalashada dalkay u dhasheen laakiin laba kamid hi ay yihiin dad haysta dhalashada wadanka mareykanka wararku waxay sheegeen baaritaanna la sameeyay dhinaca booliiska iyo dhinaca dhakaatiirta in arintani ay ka dambeysay oo korkoodii iyo meydkoodii markii la baaray la ogaaday in sun ay jirtay iyo kimico markaasi shaaha loogu daray sida ay wararka ay sheegayaan ka imanaya booliiska dalka tailand warar kale oo booliisku ay shaaca ka qaadeen ayaa waxa ay tahay in koobabkii ay shaah ku cabbeen iyo korkooda laga arkay ee mid ka mid a kiimakooyinka sida aadka bini aadamka u asiiba ee markiiba xubnaha jirkooda joojiya wararku waxay sheegeen dadkaasi oo da-doodu ay u dhexaysay afar ka mid a sodon iyo todobo ilaa aartan iyo li laba kalena ay kala ahayeen dad da-doodu ay tahay marka la fiiriyo otan iyon iyo otan iyo li qaar ka mid a ay xoola ka dhexeeyeen iyo weliba deyman ay kala qaateen oo lacagta booliiska ay sheegeen wadankaasi tailand ay tahay ilaa iyo laba boqol iyo siddeetan kun oo doollar markii hore waxa ay deganaayeen dabaqa toddobaad ee hoteelka garaan xayaad erowan laakiin markii dambe dhiilada waxay ka dhacday sida wararku ay sheegayaan dabaqa shanaad iyadoo booliisku ay sheegeen ilaa haatan iayna rumaysan yihiin qof ka mid a lixda qofood inuu ka dambeeyey dadka dhammaantood in la sumeeyo isagii laftiisiina uu dhintay wararka ka imanaya dhinaca waddanka kenya waxay shaaca ka qaadeen dhibaatooyin xoog leh inay weli jiraan marka la fiiriyo is soo baxyada xooggale ee ka jira guud ahaanba waddankaasi oo lagu diidanaa canshuurtii laga laabtay ee hore loo kordhiyey wararku waxay sheegeen qof ka mida dadka mudaharaadyaashu inuu dhintay iyadoo ay dalbanayaan guud ahaanba dadka dhallinyarada ah ee mudaharaadka dib ugu soo laabtay wadooyinka dalka kenya inuu is-casilo madaxweynaha dalkaasi williyam ruto wararku waxay sheegeen in horay dhibaatadu ay u bilaabatay bishii juun markii dowladdu ay kor u qaaday dhinaca canshuurta laakiin markii dambe madaxweyne william ruuto uu ka baaqsaday kadib markii la weeraray baarlamaanka dab la qabadsiiyey iyadoo dadka dhintana afartan ay ka badan yihiin tan iyo intii qulqulatooyinku dalka kenya ay ka bilowdeen booliiska <police> ninka isagu eh, ku-simaha u ah dhinaca taliyaha oo lagu magacaabo douglas kanja ayaa waxa uu sheegay dadka reer kenya in laga rabo inay isdejiyaan oo haddii ay murdaharaad sameynayaan si deggan ay u sameeyaan oo nabdoon iyadoo weliba uu sheegay inay jiraan kuwo kale oo dembiilayaalah oo matelaya oo ku dhuumaalaysanaya dadka murdaharaadiya oo iyagu markaasi wax dhacaya dhibaatooyinka waxa ay ka jireen magaalada nairobi iyo magaalooyin kale ay kamid yihiin naicuru iyo kasuma iyo nayeri oo dhammaantoodba kamid a iyo weliba mombaasa goobaha ay dadku isugu soo baxeen wararku waxaa kaloo ay sheegayaan gabar kamid a gabdhaha ka shaqeeya telefishinka lagu magacaabo ke for ee dalka kenya in iyadoo wartabinaysa xabadi ay ku dhacday magaalada naicuru oo markaa isbetelka la geeyey sintan ay uga dhacday dadku guud ahaanba <muchas> reer kenya waxay dalbanayaan in madaxweyne william ruut uu jagada baneeyo madaxweynaha oo hadlaya william ruutna waxa uu sheegay dhibkan isagaa ee jira iyo dhallinyarada iyagu isu soo baxaya inay ka dambeeyaano ay buunbuuninayaan qarashna ay ku bixinayaan urur fadhigiisu yahay wadanka mareykanka ee lagu magacaabo ford foundation laakiin maamulayaasha ururkaasi ee dalka mareykanka waxay sheegeen wax luga inaanay kulahayn isu soo baxyada wax karashana inaanay ku bixin raalina inaanay ka ahayn dhibka ka socda guud ahaanba dalka kenya wararka ka imanaya dalka faransiiska waxay shaaca ka qaadeen madaxweyne emmanuel macron inuu aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaaraha gabriel atal laakiin uu sheegay in xukuumaddiisii hore ay talada sii haysataniyo inta la sameynayo dowlad cusub oo markaa faransiiska ka dhalata arintan ayaa waxa ay ka dambeysay doorashooyin lasoo hormariyey ee dhinaca baarlamaanka oo madaxweyne emmanuel macron madaxweyneha faransiisku uu ku baaqay kadib markii uu arkay in doorashooyinkii baarlamaaniga ee june ee reer yurub ay qolyaha midigta foga ay si aada markaa ay u guuleysteen faransiiska ayaa waxaa isbahaysigii madaxweyne emmanuel macron uu noqday mid laga bato xagga tirada kuraasta baarlamanka taasina waxay keentay in la fili karayo dowla wadaaga in markaasi markale la dhiso halkaad warkaas sida toos ka ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee universal studioha ku yaala magaalada london wararka ka imanaya shirweynaha xisbiga republicanka ama jamhuuriga ee ka socda magaalada milwaki ee gobolka wisconsin ee dalka mareykanka ayaa waxaa si aada loo taageerayaa madaxweynihii hore ee dalka mareykanka donald j trump inuu noqdo ninka la matali doono xisbigaasi doorashooyinka novembar shanteeda laba kun afar iylaaatan ka dhici doona dalka mareykanka shirweynaha oo bilowday isniintii oo soconaya ilaa maalinta berrii oo khamiisa oo afar maalmood ah ayaa waxaa la qorsheynayaa in lagu ogolaado oo la sheego shaksiga mataliga republikanka iyo weliba cidda ku-xigi doonta madaxweynihii hore ee dalka mareykanka donald j trump wuxuu maalmo ka hor magacaabay shaksigau u arko inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo tartankana kala qeyb galo oo aa nin dhallinyarah soddon iyo sagaal jira oo lagu magacaabo j d vancy oo isagoo ah senator laga soo doorta gobolka ohyo oo isaga si aada u taageersan wararku waxay sheegeen shirweynaha inay shalay ka hadleen laba shaqsi oo si eada uga soo horjeedi jiray donald jy trump gaar ahaan isreereebkii dhinaca ee magacaabidda xisbiga jamhuuriga cidda mataleysa oo kale ah haweeneyda lagu magacaabo nicki haley oo hore u ahan jirtay safiirka amerikank ee jamciyadda qurumaha ka dhexeysa iyo ninka isagu gobolka ee lagu magacaabo florida ka ah governer-k oo lagu magacaabo ron de santis labadaba khudbooyinkoodii waxay ku sheegeen inay si aada u taageersan yihiin donald jy trump walow haweeneyda ninka heli lagu magacaabo ayay sheegtay taa macnaheedu inaanay ahayn wax walba inuu ku saxsan yahay laakiin haddana waxay tihi waa lagaba maarmaan rebublicanku inay midoobaan si ay markaasi u jiiraan doorashada amaba uga adkaadaan ninka lagu magacaabo joe biden oo iminka isagoo madaxweyneha xisbiga reer dimuqraadigana ka socda markaa daba la fiiriyo guud ahaanba rebublicanku ayagoo awalba taageersanaa madaxweynihii hore ee dalka mareykanka donald j trump iminkana si aday usii taageereen maalmo ka hor markii la weeraray isagoo ka khudbeynaya isoobax xoogle oo ka jiro gobolka bensylvania halkaas oo dhegta midigta laga dhaawacay dhib xooglena markaa loo arkaya laakiin uu iminka u muuqda nin kasoo bogsoonaya oo isagoo weliba faashida ay saaran tahay shirweynaha isaguo markaasi kasoo qaybgalay wararkuaxay sheegayaan shirka oo gebagaba haddii ay dhacdo in isaga lasoo magacaabo inay u arkaan in taageere buuxda ay siin doonaan marka doorashada la gaaro jo biden iyo marka la fiiriye donald j trump arrimaha iyo guuxa ka jira guud ahaanba dalka mareykanka way iska daba dhawaa karaan xagga doorashada laakiin looba fadhiye wararka ka imanaya ee dhinaca mareykanka waxaa kaloo ka mid a in nin isagu senatora oo laga soo doorta gobolka new jersey oo dimuqraadiya kana mid a ragga muddoba ku jiray ee congareska oo lagu magacaabo bob menandes in ninkaasi maxkamad ku taala gobolka new york ay ku caddaysay in uu galay dembiyo ilaa lix iyo toban a oo a musuq maasuq iyo wax isdabomarin iyo in uu noqday nin isagoo wakiil aan la dirsana marka loo fiiriyo waddamo ka tirsan dalalka dibadda eedaha loo soo jeediya waxaa ka mid a lacag fara badanoo laaluusha inuu qaatay dahab badan inuu qaatay baabuur in loo iibiyey iyadoo ninkaas <muchas> roob manandes lagu magacaaba uu ahaa senator kasakow guddoomiyaha aqalka kongareska siyaasadda arrimaha dibadda guddiga u qaabilsan madax ahaan laakiin markii eedaha loo soo jeediyey jagadaasi uu banneeyey laakiin uu weli markaasi senator yahay lix iyo toban eedood ayaa ku cadaatay iyadoo xukunkiisana lagu dhawaaqayo iyadoo isaguna arintaa uu iska fogeeyey waxaa lagu eedeynayaa bo menandes <muchos> oo isaguo new jersey laga soo doorto in saddex qof oo ganacsato waaweyna ay lacago kala duwan oo laaluusha ama guba ah sida loo yaqaano ay siiyaan waxaa kale oo la sheegay mid kamid a shaksiga lacagta bixiyey in ujeedkiisa uu ahaa in ninka la yidhah bo menandes marka uu joogo koongareska mareykanka uu si cad u u taageero in balaayiin dollar ra siiyo dowladda wadanka masaarida arintaasi oo dhacday wararku waxay sheegayaan markii xukunka lagu ridayey ee guddiga dhinaca dacwadda iyo maxkamadda new york ay soo fadhiisteen maalintii u dambeysay ee shalay in uu miiska fadhiistay haddii uu yahay bob manandes kadibna labada xusul uo miiska saartay gacmahana uu markaa isku qabsaday isagoo oo sheegaya arrintaasi inaanay jirin oo uu rafcaan ka qaadan doono isaga iyo haweeneyda u dhexda ayaa la eedeynayaa lacagaha faraha badan inay qaateen iyadoo sanadkii horena f b iadu ay weerartay gurigiisa ku yaalla new jersey oo laga helay lacag fara badan oo cadaana amaba kaashki wax loo yaqaano iyo weliba dahabkii iyo baabuur baabuurta lagu magacaabo for by for oo marshadiisa oo saddexda qofood ay markaasi ay noqdeen kuwo iyagu u iibiyey shakhsiga ogolaysiinaya in dowladda masaarida uu taageera ka sokow labada kalena dacwado ayaa ku furaa marka waxay arkayeen bom manandes inuu ka taageeri karo in maxkamadaha uu markaas wax ka qaban karo raggaasi si aan dacwadda loogu soo ogin daawadayaal marka la fiiriyo guud ahaanba dunida bisha juulai labada kun iyo afar iyo labaatanka waxaa ka jira kulayl aada u ba-an oo hadda ay tahay yurub ama asiya ama africa ama laatiin america oo inta badan xilliga kuleylahana la tiriyo sanadkan qolyaha dhinaca cimiladu waxay shaaca ka qaadeen in kuleyl ba-an oo xoog lih u jiro marka la fiiriyo adduunka loona baahan yahay dadka aduunka inay arintaasi ay u darbadaan o a is-ilaaliyaan caafimaad ahaan si aan dhibaato usoo gaarin marka adaba la fiiriyo qolyaha dhaqaatiirta dunida iyo qolyaha cimilada ayaa waxay sheegeen in looga baahan yahay dadka dunidu si ay uga fogaadaan dhibka iyo tooska cadceedda in ay dhici karto waxa loo yaqaano amaba cudurka strooga oo ah qeybta ka dhalatay dhinaca kulaylka faraha badan waxay sheegeen in strooga cudurka ah ee ka dhasha kuleelka faraha badan ay daawadiisu aada u adag tahay laakiin laga rabo dadku markii kuleelka noocanah uu jiro inay is-ilaaliyaan waxay sheegeen qoliyaha dhaqaatiirta iyo qoliyaha kale khubaradu in haddii kuleelku uu ka badan yahay afartan digri ay dhici karto dhib xoogle inuu yimaado oo qofku markaasi uu noqdo qof aan tabar lahayn awoodduna ay ka tagto oo markaa uu noqonayo qof aan jirkiisu dhammaan karin amaba ay dhici karto inuu dhinto waxay sheegeen kulaelka tooska ahi haddii uu qofkaasi ku dhaco inay dhici karto xubnaha jirka ee guduhu in ay dhibaatoobaan oo markaas ay dhacdo qofku inuu markaa itaal dhigo waxay marka soo jeedinayaan qolyaha dhakhaatiirta iyo qolyaha kale khubaradu in dadku ay biyo badan cabbaan waxa kaloo ay soo jeedinayaan dadku inay qoraxdo si toos inay ugu dhacdo ay iska ilaaliyaan marka ay tahay dhinaca galabnimada waxaa kaloo ay soo jeedinayaan in dadku ay noqdaan kuwo ka feejignaada mar walba halka ay tegayaan oo haddii aysan muhiim ahayn aanay qoraxda ama cadceedda aanay markaasi u bixinin sanad walba dhibaatooyinka ka dhasha kulaylka ba-an ayaa waxaa u dhinta dad badan oo neef qabatima dadkaasoo u badan dadka waayeelka ah iyo dadka kale oo ay dhici karto inay da'yar yihiin laakiin xanuunada kala duwan qaba inta badan wararka waxaa lagu sheegaa waddamada asiya e ku yaala sida indiya oo kale bakistan oo kale in kulaylka dartii dad badan ay e nafqabatoomaan oo y markaasi ay dhintaan dhinaca waqooyiga amerika mareykanka iyo canada degniino ayaa wakhtiyadan oo kale laga soo jeediyaa oo ah dadka waayeelka in looga degayo inay is-ilaaliyaan oo ay kulaylka u baxaan laakiin arinta ku saabsan in biyo badan la cabo arinta ku saabsan in qorraxda laga fogaado waxaa loo soo jeedinayaa labadaba dadka iyagu eer kondishinada ama qabuujiyyaasha jooga iyo kuwa aan haysan labadaba taasoo loo arko dhib xoogle in laga arkay meelo badan oo cadceeddu ay kulushahay dad fara badanee inay markaa ku neef qabatimeen oo ay markaas ku dhinteen qaarne xanuuno ay ka qaadeen ay weli la ildaran yihiin intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeeni caalamka ee telefishinka caalamigaee universaliyo iminka تاني كل دمبي محمد أحمد حاج عقب بهذا ورقة يونيفرسال ملك استود نقدر يعني سانو حنا دلنا اسمه دافين كلمة تجين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.